xogeyey ku xigeenka amniga ee xisbiga mucaaradka wadani siyaasi Saad Balaaki oo rais gaar ah siiyay telefishanka caalamiga Star TV waxa uu ka waramay waqtigan iyo xaaladda dalku ku sugan yahay. Sidoo kale salaadiinta Soomaaliland waxa uu diray baaq ku saabsan inay faraha kala baxaan arrimaha masiirka dalka iyo wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay salaadiintu inay ku koobnaadaan hawlaha dhaqanka ee bulshada u xilsaaran yihiin. Maanta waxaan ognahay dalku horta nabad waa joognaa alxamdulillaah, roobkiina waa inoo daayay walow yar kala gooyay, laakiin warwar badan baa jira oo caafimaad oo dunida maxaan ku dhahdaa ay soo wajahay. Ilaahay ha inaga nabadgeliyo, taasina dee u diyaar garowgeeda ayay maxaan ku dhahdaa ayaa laga maarmaana. Waxaan ognahay in aan qaadki la joojin diyaaradda Ethiopian Airlines la joojin, iyadoo xukuumadda sheegtay sababta diyaaradda u joojin weyday in shalayna kulan la qaadatay qaadlayaasha kala duwan oo qaadlayaashu abis soo jeediyay inay joojinayaan qaadka. Xukuumaddu waqtigan miyaanay kula ahayn duurkeeda ka gaabisay in awaamir amba awooddii dowladnimo isticmaasho. Horta mashaakilka dunida jira dee yimaada masiibada caamka ahi in la isku canaanto ma qurux badna, laakiinse runtii nimankaa shalayto ay la kulantay xukuumaddu haddii hadalkooda wax nafahoon ka soo qaatay dadka wax gacanta ku haya, haddii ay awoodi kari weyday xukuumaddu in ay keento laabkii ama qalabkii wax shaybaarka wax lagu baari lahaa, dadka wax gacanta ku haya inaynu inagu iskeen isoo abaabulo oo aynu soo iibsano aynu waddankii keenno. Qodobkaasaan runtii ka soo qaatay oo ahaa maxaan ku dhahday qodob la qaadan karo oo muhiim ah, dee waana mid lagama maarmaan oo haddii wixii inagu aynu ummad ahaan ama dowlad ahaan wixii cashuur ay ummadda ka qaadaysay, haddii mushahar iyo masaarif laa fawiiday, in ciddii wax gacanta ku haysa u kacdo waa mid wanaagsan oo lagama maarmaan ah, waana waajib. Waan ku hambalyeynayaa cid kasta wax gacanta ku haysa, way mahadsan yihiin nimanka saa u soo jeediyay fikirka. Waxaan ognahay maalmihii ugu dambeysay in salaadiinta Soomaaliland ay ka hadliyeen in wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo masiirka ummaddan in iyo 3 sano ay soo socotay in Soomaaliland aanay weli dhinacna u dhaqaaqin. Sidaba horta salaadiintii iyo madax dhaqameedka oo wadahadalladii ka hadlaya oo doonaya inay door ku yeeshaan. Horta ummaddu hadday yeelan weydo kala dambeyn iyo maxaan ku dhahdaayay dee ay kala yeelan weydo maqaam, waa mushkilad inagana waa ayaan darra inaynu isbaaliyacno oo aynu noqono dad aan xarigba u xidhnayn qolyaha madax dhaqameedka ah. Waxaynu ognahay salaadiinta weliba khaasatan beelay ku magacaabayin ina salaadiin beeleed yihiin ama way yihiinba, waxaa markhaat maragma doon ah waqtiyadii ororaha marka aynu soo qaadano weliba khaasatan iminka boqorkii suldaanka ugu dambeeyay hadlayay in ay iyagu yihiin beelihii iyo dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen dadka sii kala fogeeyey. Tii sabab daryeela to kale ku darabay Soomaalidu tiraahdaa waxa weeyaan waxay iyagu bulshada ku kala faquuqiyeen, maanta iyagoo toodii ay ka dhammaan la-yihiin oo toodii kala fidmeeyeen oo ay dadkoodii kala kaxeeyeen oo ay siyaasaddii ku milmeen oo ay qayb ka noqdeen oo ay political party-gii dhex galeen, inay maanta weliba yidhaahdaan waxaan tegina markii dil la odhan waayo waar joogo mikrofoonka dhiga siyaasiga ah, inay yidhaahdaan maanta weliba waxaan tegina masaxa siyaasiga ee caalamiga ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ku wada hadasho ku wada hadlayso, iyaga way u suuroodaan laakiin wax aqriya geli kara maaha. Nin baa laga hayaa malaatan aniga iyo suldaanka nagu socota. Waxaan u maleynaya nimanka halkaa maraya maanta Britain inay ku socdaan inay yidhaahdaan waxaanu qabsanaynaa mikrofoonada asxaabta siyaasiga ah. Dalku wuxuu leeyahay dalku waxay leeyihiin asxaab, wuxuu leeyihiin dowlad, waxay leeyihiin golayaal, waxba inoo dhisan system baa inoo taagan. Madax dhaqameedka markii inoo gudaheena ka tashanayno odhayno waxaa sideen u wajahnaa, haddii laga maarmi waayo gudaha waxba lagu sii weydiin karaa, wa haddii laga maarmi waayo intooda weliba caadiga u fikirisa sida caadiga u fikirisa, danaha shaqsiga lahayn, danta caamka lagu og yahay ama bulshada dhexdeeda sumcadda iyo magaca iyo karaamada iyo maamuuska ku leh ama ka afgaaban waxyaabaha dadku ku sii kala fogaadaan, laakiinse marka ay taagan yihiin xukuumaddii taagan tahay, golayaashii taagan yihiin labadii gole, saddexdii xisbi qaran taagan yihiin, meel ay ka soo galaan oo u bannaani ma jirto. Haddii aanu maantaan xukuumadda joogi lahaana runtii tallaabaan ka qaadi lahaa, waayo qof walba bartiisa markay aad gaarsiiso halkiisu wax ku taro ninku, meel aanu aqoonin waxba kuma taro. Maanta haddaan anigu halkan fadhiya anigu
أنا أسير جنبنا هاي مرحلة قلينكا قف كل ليك هنا ودمها جيني حلا يا هاي مرحلة قلينكا أسلوب يش أكو كوام نادا وحيا ودمنا إذن سيدو كلا وحن أسود شيء دنيا إن أي كوان توبة في المضة يتفرعوا غير برشة الحقلية وحلا ميكروفون نادا سياسي عه حد إذن كيف وقاعدين ودهروا قصص عطان واحد ليقى سيد فريسان إنسان حكومة دروح عليه أن ضل ضلوا المرأة ذيك حقينا أي ليث ذا كهلين وايو حكومة دي كل مية تنكه الرئيسي بدن بين الجلسة وضع هذا الله فرطي سيستم كاي فرطي قرارات بدن بيكون حشري قرارات بدن أي يكون حشري أن قرارات يكون حشري واتحس ما أنت دلدلوا كي صوب حيو سيد رادد حلا يا هذا الرجالو هل كان ما أنت وقضي دي خباب بنانا أن أو مسرح سياسي أو مسيرك أو مضى هل كي قدم بيسينا كتلسان ميل أكتلسان نمتشوكتان عبد الرحمن تشومبو ستار تي في هرقيسة.